عيد ونكسن ومالين تيكواد عيد الأضحى ومجالات الدوسمرة بعاصمة دولة جبلات قلب لوجد بلد جيو هل كان واحد كم تهاي جوابها ساكي لسوس وبحاي صلاة لوجد كذي بس هسي كدوان سيدي هراء واحد كلت كذي ضد كشعب كاه هي مسؤولين تدولة جبلات قلب دو هل كان ينقص جنا هاي وبرحات كم إذا برحاتها صلاة لوجد كذي وقطع لجدها حرنت إنجي وها هو يجا أمحى في سدا مدحون كحيان كدولة جبلات قلب دو waxaa halkan isugu yimid oo salaad ciidda ka oogay masuuliyiin oo kamid ah madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha baarlamaanka wasiirada agaasimayaasha iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kadib dukashada salaada waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow oo uu hambalyeeyay bulshada oo caasimadan ku metelo waxaana uu tilmaamay in bulsho weynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu u rajaynayo sanadkan kiisa kale inay ku gaaraan washbash iyo barwaaqo aan rabaa inaan dadka muslimiinta meel joogaan ba u tahnadiyadeeyo maalinkan Ilaahay nala soo kulmay oo maalin weyn ah waxaan leeyahay Soomaaliya meel joogto ee dadka muslimiinta ba hambalyaan leeyahay maanta gaar ahaan dadka reer Galmudug meel joogaan ba madaxdeena wasiiradeena golaha baarlamaanka shaqaalaha agaasimayaalka ciidamada saraakiisha dhammaan shacabkeena waxaan leenahay maanta hambalyo maalin weyn oo Ilaahay nala soo kulmiyay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu nabad maalinkan maalinkeeda kale iyo idminaan iyo xasilooni uu nagu gaarsiiyo Dr. Maxamed Nuur Gacal gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo isna halkan ka hadlay waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray bulsho weynta dowlad goboleedka Galmudug ee ku kala sugan daafaha dunida waxaana uu rajeeyay bulshadu in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan Galmudug oo sidan ka qurux badan waxaana uu carabka ku dhiftay in isbeddelka Galmudug ka muuqdaa uu yahay mid lagu faani karo waxaan iskula dardaarmaynaa nabadda maanta aan haysano iyo nicmada aan haysano iyo midnimada aan haysano inaynan gadaal uga laaban oon hore ugu soconno oon ka daba tagno kheyrkayna waa ka daba tegi karnaa waana dhaafi karnaay oo aan meesha aan maanta joogno ciidda soo socoto aan ku xisaabtano maxaa noo qabsamay sanadkii lasoo dhaafay maxaana noo dhiman inta maanta aan haysano oo bilow fiicana inaan hore uga sii soconno mar kale waxaan u hambalyeynayaa ummadda Galmudug say xukuumad iyo shacab iyo baarlamaan ku leedahay iyo mas-uuliyiinba magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka muuqanaya dabaaldeg iyo tamashle aad u ballaaran waxa ay magaaladu weli ku jirtaa diyaar garowgii ay ugu jirtay martigelinta wufuudda dowlad goboleedyada oo maalmo kooban kadib dib isugu soo laaban doona shirka dhacaya 15 Agoosto oo hore loogu ballamay waxaana muuqanaya in diyaar garowgaasi uu qayb weyn ka qaadanayo maanta bilicda iyo quruxda magaalada calaamadii dowlad goboleedyada ayaa magaalada oo dhan suran oo sidii uga babanaya waxaa sidoo kale goob walba aad ku arkaysaa in loo diyaariyey in wufuudda lagu soo dhaweeyo taa oo iyana farxadda ciidda qayb weyn ka qaadanaysa dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay meelaha muhiimka ah ee magaalada kuwaasi oo sawirro ku galaya waxaana sidoo kale xafiisyada dowladda qaarkood maanta loogu sameeyey mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ahba casuumado ay maalmahan ciidda kaga qayb qaadan doonaan Cabdullaahi Warsuumo Roble Somali News TV Dhuusamareeb